بسم الله ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام شرف وين بيطاينا كان كم من نقضة تتكيب سيدا آي خيار تيغو ريسي وشاقة أرنتني وأرن أباها مركا لبضا دين عبا لقيا مركا وغو ريسا ودين لغولها تلكي لسكول تري سمالي ريبوبليك او اينو اكت اوف يونيون ان اديا ادو شقين كو غلاي 1960 اينو نا كو كلا نكوناي 1991 كا وها كموقدو انو ليهي لبا دينا لبا دينا marka ugu horeysa dastuurka Soomaaliland wuxuu tilmaamayaa oo uu sheegayaa in dhammaan Soomaaliland ay u hoggaansan tahay waxa la wixii heshiis caalami ah ee ay galeen dawladihii sifilka ah ee ka horreeyay marka la kaleer gareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacag kale in the name of the Somali iyada ku dheedu waa arrin sharciyan dawladda Soomaaliland ay ka taagan tahay oo wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international community ku si cad looga wada haddii dayn la qaadanayaan dayntaasi aanay noqon mid Soomaaliland ee lagu dul amaahanayo haddana iyadoo magacii Soomaaliland ku jiree waa inay noqotaa mida Soomaaliland ama ay ku leedahay oo eben ka mid tahay dadka ka faa'iideysanaya ama aanay ku jirin magaca Soomaaliland gaar looga saaro sababtoo ah qof kasta oo reer Soomaalilandna oo deymahaas qayb ka mid ah ayaa deymaha dul saaray waxaana leeyahay waxaan u baahanahay runtii ka xukuumad ahaan iskaashi badan baa arno xitaa maalmihii ugu dambeysay kaga jiray kolle dowladda istaan bay ka soo saaray doontaa goobteeda iyo waqtigeeda iyo meesheeda leh waa waxaanu aad iyo aad aware nooga yahay xukuumaddu maadaama anabkii xukuumadda ku hadlay waxaana ka soo bixi doonaa qorshe iyo istaan iyo ay dowladda Soomaaliland kale international community-ga waxaan leenahay Soomaaliland markasta waa inay arrinta haddii mid la dhaafayo ay tahay iyo mid wadada loogu xaarayo in wax kale lagu helo labadaba inay Soomaaliland gurjo ka noqoto oo ay arrinta xog dhaba ka noqoto sababtoo ah waxaa la fili karaa inay arrimaha qaarkood ayba sii huriyaan nabadgelyo darada ka jirta Soomaalida dhexdeeda ama ta Soomaaliland iyo ta Soomaaliland iyo Soomaaliya mid labaduba waxa laga yaabaa inay ku tahay arrin sii fidin karta colaad marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii iyo dumarkii ka soo shaqeeyay in arrintan oo kale la isugu yimaado aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka xukuumad ahaana kulli warba iyadoo hay'adaha ku shaqo leh iyo institutions-ka ku shaqo leh la marin doono wuxuu noqon doonaa mid ay dowladdu ka soo saarto oo aan cad u istaan siyaasadeeda lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.